waxaa kor u sii kacaya xanuunka shuban biyoodka oo dhowaan ka dilaacay gobolkani Togdheer, waxaana hadda uu ku baahay deegaamo badan oo aanu hore uga jirin xanuunkani, iyadoo laamaha caafimaadku ay sheegayaan in dhimashadu ay kor u sii kacayso uu sababayo cudurkani shuban biyoodku. Isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer Dr. Yuusuf Tirir, oo soo kormeeray deegaamo hoos yimaada gobolkani Togdheer ee uu xanuunkani ku baahay, ayaa noo sheegay in xaaladda shuban biyoodku ay meeshii ugu sarreysay u marayo. Markii aanu tagnay magaalada Buu-Hoodle, waxaan ugu tagnay wasiirkii wasaaradda caafimaadka Saleeban Ciise Axmed xagletoosiye oo ku sugnaa goobtaas. Meesha waxaa ka jirtay xanuun ah shuban, kaasoo aada u baahsanaa cusbitaalka daryeel ku yaala magaalada Buu-Hoodle, cusbitaalkaas oo private oo uu furay wasiirka caafimaadku. Waxay yaalay dad ku dhow 300 oo qof. Dhimashadu ilaa intii shubanku bilaabmay waxay maraysaa magaalada gudaheeda iyo hareeraheeda ilaa 60 qof, hase yeeshee cusbitaalka gudihiisa dadka ku geeriyooday waxa weyn 8 qof. Cusbitaalku intii uu shaqaynayay ee dadka la keenayay waxaa ka howlgala wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, shaqaale ka tirsan oo kala duwan, dhakhtarro iyo kalkaaliyaal iyo shaqaale kaleeto. Iskuulka nursing-ka ee magaalada Buu-Hoodle ayaa isaguna qayb lixaadle ka qaata. Waxaa kale oo isuduwuhu uu soo jeediyay ganacsatada iyo bulshada kala duwan ee reer Togdheer in laga qayb qaato gurmadka loo fidinayo dadku haleelay shuban biyoodku. Waa baahidu caafimaad aad iyo aad bay u baahsan tahay gobolkan Togdheerna, khaasatan aad bay ugu baahsan tahay. Waxa weeyaan wasaaraddu waxay qaban karaysay way qabatay, laakiin baahidu aad iyo aad bay uga ballaadhan tahay waxay wasaaraddu qaban karto. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay in la iska kaashado shicibku iyo dadka baacmushtariga ah, iyo shicib weynuba iska kaashadaan arrimahaas, sidii dadka loo wacyigelin lahaa, sidii dadka loo gaadhi lahaa, sidii dadka xanuunsan ee loo soo ururin lahaa. Waxyaabahaas oo dhan aad iyo aad baa loogu baahan yahay meel kasta ay tahayba. Aad iyo aad baan Qorlugud baan soo maray, iyadana Qorlugud waxa yaalay dad dhowr iyo 30 qof ah. Waxaa jirta meelo badan oo Qorlugud agagaarkeeda ah, sida Muraayad oo kaleeto, sida Kaarta Habreed iyo meelaha kaleeto ee tuulooyinka kaleeto ku xeeran, iyadana dad badan ayaa ku xanuunsanaya. Hase yeeshee alxamdulillah rabbil caalamiin, geeridu way yar tahay, laakiinse haddii arrintu ay sidan usii socoto wax laga yaabaa inay Ilaahay naguma keenay faraha ka baxdo. Sidaa daraaddeed in cududa la mideeyo ayaa loo baahan yahay. Insha allahu maalin dhow shir ayaa lagu qabanayaa dadka baacmushtariga ah ee degan gobolka Togdheer, magaalada Burco. Aanu dhaqso u iclaamin doono, kaasaanu doonayna inaan isku kaashano si aanu qorsho wacan ugu samayn lahayn gurmadka loo gurmanayo dadka. Xagga kaleeto, dowladdu aad iyo aad ayay ugu hagar baxday oo way wadaa, laakiinse dee baahideenni ayaa ka badatay. Shuban biyoodku wuu ku badan yahay, waanu baahsan yahay, gobolko dhanna aad iyo aad ayuu ugu baahsan yahay. Marka waxaad odhan kartaaba way yar tahay dhulka aan shuban aanu ka jirin, inkasta oo ay kala run yihiin meeluhu. Waxa ugu sii liitaan Xaaji Saalax, Qorlugud iyo Buu-Hoodle. Si kastaba ahaatee, shuban biyoodkan ayaa wuxuu aad u saameeyey dadka ay haleeshay abaartu ee ku nool gobollada bariga Somaliland. Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.